السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta wax garadka ah. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa madaxweynaheennii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu xilka wareejiyey oo aad iyo aad u sharaf badan, iyadoo ay jaasadihiisu aad u badnaayeen iminka maxay ahayd bila sharafyadiisa iyo seefihii oo dhan isagoo dhammaan ku wareejiyey xasan sheekh maxamuud. waxaana ka muuqanaya meesha bilado aad badanba oo wada dahab ah maasha allah. waxaan leeyahay hambal iyo sida fiican aad xilka wareejisay. aad iyo aad bay ummadda Soomaaliyeed kugu hanweyntaa madaxweyne. waxaanse kugula talinayaa meesha magaalada Muqdisho inaad ka gurtid. cadowgeedu waa badan yahay meeshan, inaad ka guurtid oo meel wadamadaas kale iska qabatid. afrikan allah ka dhigay meeshan maaha meel aamina, waa meel dhibkeedu badan yahay. waxa ugu wacan wallahi ma garanayno. ummad Soomaaliyeed caynkaas dhiigii banaysatay habeen iyo maalin dad baa lagu leenayaa meesha. dhibkeedu waa badan yahay, beenteedu waa badan tahay, caydeedu waa badan tahay, mashaakil baa meesha ka muuqda. inaad iskaga guurtid baan kugula talin lahaa anigu. waxaa kaloo jirta madaxtooyadii waan arkayna iyadoo aad iyo aad u heer sareysa, quruxdeeda aad yaabaysid oo aan waddankaba la moodin. sida quruxda badan aad u hagaajisay u qurxisay waad ku mahadsan tahay. ciidamadeennii qurux badan baa joogay meesha, aad iyo aad u sharaftoodu u muuqato oo qalabkoodu u dhan yahay. sida wanaagsan aad maxay ahayd u bixisay wixii maxay ahayd arrimaha, sida wanaagsan aad u bixisay wixii war ahaa oo xagga dawladda ku saabsanaa, xagga ciidamada, istoorka, doorashooyinka. doorashada aad tiri waad diyaarsan tahay. ciidamadii eliteria joogay hadii gool 40 saac laga qaylin jira la oran jiray ciidamo ma joogaan, ciidamadii waa la laayay, dagaal bay galeen. waad ku wareejisay iyagoo 5 kun tiradoodu tahay, diyaarna ah. ummadda Soomaaliyeed halkaasay ka wada daawanayso, aad baa loola socdaa. maxay ahayd waad ku mahadsan tahay. waxaan kaloo ka hadlaya roob la yiri xil buu ka qaaday wasiir, iyo isaga xil buu qaaday iyo wuxuu magacaabay. maxaa roob la meesha dhigay iminka? awal buu bila sharci ku joogay. waqtigii dowladda waqtigeeda dhamaaday uu ka faa'iideystay dhinacu doona u dhaqaaqay sidii dabayshi. maxaa weli meesha dhigay? wuxuu xil qaaday isaga bila ku joogay bila sharci meesha oo bila kantarool oo dhinacu doona u dhaqaaqay. waa maxay xil buu qaaday wuxuu magacaabay? isagu dib ha isugu noqdo horta. isagu markuu is arko wax kale arki karaa, muxuu arki karaa? indhaha ma isaga kaasile, indhaha ma isaga waa ninkayna ogeyn. orodkiinay qabadhe oo shaadhii sulaal noo soo geli, faa'iido milideed. cabdiraxmaan cabdishakuurna waa arkayno agaasimaha caalamiga loo magacaabo, xiriirinta caalamiga masiibooyinka saabaara. dee waxay tahay waqtigoodii weya, dadkoodii baa meesha qabsaday. marka waa inay saas mid alla midkii kastoo dembi galay waa in la siiya xil loo dhiibay. ilaa saaxiibkooda qabsaday meeshii. waxaa la yidhi wax alla wixii maxay ahayd la magacaabina waxa laga dhigay isku reer. Farmaajo oran jiray waxaa isku reeraya waxaas dadka. isagoo ummadda Soomaaliyeed dhan baa ku soo ururtay meesha joogtay qolo kastaba oo si fiican isugu soo ururiyo la dhaqmay, si fiican la dhaqmay, aan kala sooc lahayn. waxaanu soo aragnaa iminka inay hawsha bilaabanta durbe. qabyaaladda xumad halkaa baa ka muuqata, waa taa bilaabanta.
odagan baa arkayay halka ka hadlayay laha waabga walaha xasan oo yaan dhiiqa lagu lagu gelin sidiisoo kale isna waa tooran jiray qaralo yaan dhiiqa lagu gelin yaan dhiiqa lagu gelin yani waa hala hadin madaxweynaha iyo hala tashan hala hadin qabyaalad meel ba qabyaalad baa la taagan yahay falxumo kii yaraa iyo kii weynaa waa isku mid waa arrin cajiib arrintan waddantan miyay waasheen mise xaggaas laga rogaya waddanka waxay madana miirka qabeen kii yaraa iyo kii weynaa isku maskax yihiin waxaanu leenahay lafiin loo xishooda koonfur galbeed baa xilka laga qaadaya lafta gareen maxay baa xilka laga qaadaya kana xilka laga qaadaya lafta gareen waa nin wanaagsan buu hayo sharaf le waddan yahay maxaa laga qaaday matuug baa la rabaa in la geysto meesha waqtigii tuugada bilaabatay eeto inuu shaqeeya baa rabaa inay geeyaan lafta gareen waa nin jira weeyaan sharaf le buu ahaa waddankiisa difaac iyo dowladdiisa oo la shaqeynayo la socda dowladdaasina dowladdii ugu wanaagsanayd bay tahay ama xumaan sheegay iska day si ugu fiicnaadin soo martaba ahayd marka nin dowladdiisa la shaqeynaya buu ahaa waddan wanaagsan dadka waddaniyiinta ana halkaan ka salaamayaa uu ka mid yahay cali yare cali ka mid yahay cali maxamed geedi ka mid yahay odowaa ka mid yahay saraakiil badan oo ciidamada waa ciidanka dhammaantiis halkaan ka salaamaya waa mahadsantihin baan leenahay difaaca halkaa kasii wada oo wixii khaldanna waddanka ka qabta kuwa wasiir ku sheeg aho markay maxay ahayday loo hanjabay baqayna oo dhinaca u leexdayna isku xishooda baan leenahay wasiiradiina sida wasiirka warfaafinta oo kale oo markii loo hanjabay baashi baa dhiibayba idaacaddii baa wareejiyey wasiirnimadiiba oo dhinac isaga leexday waa naftu waqti bay leedahay xaqaa u heliya xaqaa loo heliyaa marna waa xaqdarada raacina maxay hayde hala istoosiye waan leenahay hala istoosiye weli waddooyinkii hore lahayaa hala istoosiye oo qabyaaladda iyo foolxumada iska daayay habeenii baan necleedan la qaylinaysaa babaajo hadduu shaqadii ka tegana weli waa la daba jooga xilkii wareejiyey halkan uu maray halkan uu joogay halkan uu sameeyey halkan shaqsi kale waa daba dhigatay idinka oo qabaayil dana indama xishootaan xiskuman fashaa war qabaayilada ka xishooda soomaaliyeed daaradnimo joogo daarood malaayiin baa jira idan weligii bas arag lafiin noo xishooda asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu